maanta oo bishu ay afar ahayd waxaa halkan ka dhacay shirarkii soo socday mid ka mid ah sidaad ogtihiin wuxuu soo bilowday 25-kii bishii hore kadibna waxa waaye bishan maarso ayaa lagu labeeyey kii saddexaadna wuxuu ahaa kii maanta dhacay oo bishu afar ahayd shirarkaas waxay ka dambeeyeen baaqi prime ministerku uu soo saaray ee nabadeed ee uu soo saaray ee ku saabsanaa in wadahadal la galo guulo waaweyn ayaa laga soo hooyey wadahadalladaas labadii wareego hore waxyaabaha laga soo hooyey waxaa ka mid aheed in dhacdadii dhacday 19-kii february laga heshiiyey guddi loo saaray mudaaharaadkii iyo arrimihiisa laga wada hadlay sidaad ogtihiin dowladdu waxay qabtay in mudaaharaad xilligan uusan ku habboonayn arrimaha la xidhiira caafimaadka iyo amniga awgeed ha yeeshee murashaxiintu waxay ku adkaysteen in la qabto mudaaharaad dowladdu iyadoo tixgelinaysa wadahadallada iyo isfahamka siyaasadda kana soo horjeeda wax kasta oo colaad iyo tension abuuraya waxay ogolaateen in mudaaharaadkii la qabto kadibna waxaa loo gudbay xaggee lagu qabanaa iyo qaabkee wadahadal la galay haddana mudaaharaadkii waxa ay dhaheen waxaan annagu dowladdu waxay soo jeedisaa goobo fara badan oo amnigay la sugi karo oo caafimaad ahaan la ilaalin karo laakiin waxay ku adkaysteen in aysan diyaar u ahayn inay ku qabtaan mudaaharaad meel aan ahayn meesha la yidhaahdo daljirka haddana mar kale dowladdu arrinkaas way fulisay waxaa lagu raacay daljirka in lagu qabto waxaa loo saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya arrimahaas oo maantana fadhi yeeshay laakiin farsamadeedii arrimaheedi waa lagu jiraa weli lama soo dhammaystirin qaabka ay ku dhici doontana waa wax farsamo ku jira amniga sida loo sugayo caafimaad ahaan qaabkaas waxyaabaha marka laga soo gudbo caawa shirka loo fadhiyey waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii sebtembar iyo 16-kii hadeer baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo arrinkaasi sida aad ogtihiin saacado dheer ayuu qaatay arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas-uul ka tahayna ma aha waa arrin u yaala maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale go-aankeeda aysan dowladdu aysan xukuumadda iska lahayn marka arrintaasi ayada ah ayaa waqti dheer runtii qaadatay ayaguna ku adkaysteen ilaa ilaa in la furo xukuumaddana iyo prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn taladeeduna aysan ka go-in horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey tanuna furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay si kasta waxaa laysugu dayey oo prime ministerku dulqaad uu muujiyey waa dareemi kartaan caawa 8 baan halka fariisana ama 2 saac sidii loo yaqaan haddana waxay maraysaa saacad adigu 3 habeennimo ama 9 saac habeennimo waa saacado dheer oo ilaa 7 saacadood ah intaasina waxaa laysku dayey in laga qanciyo in madashaas furitaankeedu uusan hawl xukuumaddu leedahay aysan ahayn laakiin xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii ku saabsan amniga doorashooyinka in la qabto waxyaabaha uga aadan ee xukuumadda waajibaadkeeda ah inay diyaar u tahay sidaad ogtihiin doorashada qabashadeeda xukuumaddu waxa waaye waxyaabaha ay ka dhigayso hortiminta ay siinayso hadda kor waa la socotaan prime ministerku inuu yidhi isagoo la taagan madaxweyneyaasha dowlad goboleeda qaarkood inuu yidhi inay bilaabato inuu jeclaa inuu safro u galay ha yeeshee bilaabashada doorashada iyo waxkaqabadkeedu waa howl aan xukuumaddu runtii aysan carqalad ku ahayn oo meelo kale laga carqaladeynayo taasna waxaan filayaa dadka soomaaliyeed guud ahaan aad iyo aad ayay ogyihiin intaa waxaa dheer baaqii prime ministerku jeediyey ay wadahadalladan ku furmeen weli waa sidiisii gogoshii waa fidsan tahay wadahadal siyaasadeedna sidiisa hal maalin laguma goyn karo wareege badan uu leeyahay dulqaad iyo sal adeeg fara badan buu u baahan yahay xukuumaddu waxay diyaar u tahay in ay u dulqaadato loo sal adeego
وقتي لسيو وحي وريق لو حلي واي وريق كله لو قدبو أي ديار وطاه ما آمن سنة أنقو إن وده هذا الكسيدة أكو حرمي وحن آمن سنة هاي إن فرصة دولي جران لنسي ودي كرو أينات أي سيدة رسياسة دو وح أباهن صبر يا دلقاد يا سال أديك دير وأي سنة هين وح الهبين هل هبين تلي سوي ما دو إسلا هبين كال لسوق الله قو آمن كرو مر كالي وحن كو باقينا مرشحين تأيي إنت كلو أو سياسة دانين هسا إن حكومة دا البابي دو فريهين وده هذا هل كيس لقى أم بقادي كرو وحيابه اللي يسكوك في اللي سيوه دي كرو وحيابه بسلين أباهن أو ولي آن لبسلين لبسلين كرو يعني قباقينا بلشدة سوماليات أو هنتي كدير ستاي وده هذا الكا إيا باقى باري منيستر كا إيا دولة دا قودهان إيا وده هذا الكدير ستاين وحان مركا لقى قباقينا إن أي عد الله عدي وده هذا الكا كموجس عقاجيد إن علاس وصاران لغوسو ديري قليو مر لباد يمرس الدحاد وحواي وحان كسو علينينا وده هذا الكا يباغ النبادة براي منسر قهو قامينيو إنو سيدي سيهاي هبين يمالي أنو دفرينو قعمهنو فريهين وحكستا أو دانتا سوى ماليات كجرتاني سي وده هذا الأه سيدقن اسمقل لاب فوران يقلب فوران يمسكح فوران إنان كسو دوينينو آدي آدو ما سنتين.